madaxweynaha guddiga midowda afrika ee muuse faki maxamed ayaa u magacaabay madaxweynihii hore ee dalka ghana john dramani mahama inuu noqdo erigiga gaarka ee dhexdhexaadinta ismariwaaga doorashada soomaaliya. muuse faki maxamed ayaa qoraal uu soo saaray ku yidhi madaxweyne mahama wuxuu kala shaqayn doonaa saamilida siyaasadda soomaaliya in ay gaaraan tanaasul la wada aqbali karo oo ku wajahan xal loo dhan yahay oo ku aadan qabashada doorashooyinka soomaaliya waqtiga ugu gaaban uguna macquulsan. isaga oo fulinaya waajibaadkiisa wakiilka sare waxaa taageeri doona amisom si loo xoojiyo dadaalada dhexdhexaadinta iyo howlgalka taageeridda nabadda ay u wada shaqayn doonaan si habsami leh. muuse faki maxamed ayaa ugu baaqay saamilayda siyaasadda soomaaliya inay u wada xaajoodaan si daacad ah ayna danta iyo wanaagga shacabka soomaaliyeed ka hormariyaan wax kasta iyaga oo raadinaya heshiis loo dhan yahay oo laga gaaro xasaradaha doorashada soomaaliya. tani waa inay dhalisaa dowlad si dimuqraadi ah loo soo doorto oo leh sharciyad iyo waajibaad dastuuri ah si loo xaliyo inta ka harsan arrimaha siyaasadda iyo dastuurka ee halista ku ah xasiloonida dalka iyo gobolka oo idil, ayuu yidhi muuse faki maxamed. john dramani mahama oo dhashay 29 Novembar 1980 ayaa ahaa madaxweynaha ghana inta u dhexeysay juulaay 24 2012 ilaa iyo januari 7 2017. ka hor wuxuu soo noqday madaxweyne ku-xigeenka ghana inta u dhexeysay januari 2009 ilaa juulaay 2012. magacaabista ergegan ayaa timid kadib markii madaxweynaha waqtiga uu ka dhacay ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo uu ka codsaday madaxweynaha DR congo iyo guddoomiyaha midowda afrika inuu urur ku dhexdhexaadiyo dhinacyada saamilayda siyaasadda ee soomaaliya. magacaabista ergegan waxaa horey u soo dhoweeyey wakiilada beesha caalamka ee muqdisho ku sugan, hase yeeshee midooda musharaxiinta ayaan wax aragti ah aan ka dhiiban ergega markii la shaaciyey qorshaha lagu soo magacaabayo. magacaabista ayaa imaanaysa iyada oo ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen rooble uu shir dhacaya 20 May isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada, mana cadda kaalinta uu shirkaasi ku yeelan doono ergegan cusub. isxaaq rashiid maxamuud, 5TV, muqdisho. premier wallet waa application cusub oo uu kuu keenay premier bank. faa'iidooyinka premier wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. dadka aan akoonka ku lahayn bankiga premier waa ay iska diiwaangelin karaan premier wallet. dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. akoonkaaga iyo mastercardkaaga premier bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. inta ay in ka badanba ka hel abka premier wallet oo kala soo deg hadda play store-ka ama app store-ka. premier wallet.